barnaamijka nacaawa waxaanu daaha kaga qaadi doonaa waa maxay faa'iidada ugu jirta gobolka gebole inuu noqdo gobol buuxa oo dhammaystiran. su-aasha labaad oo ah oo awal miyaanay ahayn gebole gobol waa maxay, waxaan u soo kordhayaa maxay tahay, maxay tahay haddana sababta hadda loogu kicinayo cawaasi fara badan oo lagaga soo horjeeda si loo wiiqo gobollada gebole, iyadoo gobollada qaar iminka lasoo kiciyey oo dad qaara oo sida Buur Madow iyo dad kale oo iska caloosha u shaqaystayaala layidhi hadla oo dhaha sida maaragtay gobolkayga annagana maxaa loo asixin waayey, qaabkee ayay gobollada kalena gobolnimadooda u dooran karaan oo aan ahayn iyadoo dad kale la kala fogeen xumaano la sameyn gobollada iyo waxaana la iska ciideen. Aan haddaba barnaamijka aad idinku faahfaahay waa maxay gobol, muxuu gobol keenaa, waa maxay faa'iidada maanta gobolka, sideebaa gobolkii Marowdi jeex iyo loo kala saari doonaa gobolka Gebole, xuduudo nooceeya degmooyinka uu gobolka Gebole ku fadhiyo, faa'iidada iyagana kasoo gelisa iyo dadka iyo wuxoo dhan. Haddaba intaasaan rabaa inaan si fiican idinku faahfaahiyo barnaamijka sheergarey meel fog gaarsiiyo dadka aan fahamsanayna tuushka iska carara inaan gaarsiiyo baraheena bulshana kusoo biir bartiina Facebook ee Hakeem Fure iyo Dhigaal TV oo YouTube-ka iyo TikTok. Okay, gobolka Gebole markii hore ma aha gobol, maye mise gobol dhammaystiran, halkeeba kasoo bilaab. Waxaa la oran jiray berigii hore ilaa Ingiriiska District Gebole, gobolladii Soomaaliyeed ee degmay ahayd, markii dambana ilaa iyo gobolladii waqooyiga waxaa ahayd shan gobol uun intii Soomaaliya ay jirtay. Gobolkii kale wuxuu noqday lixaad saaxil. Haddaad xasuusataan xilligii ciyaaraha iyo waxyaabaha la qabanayay waxaa la oran jiray mar walba lixda gobol iyo Gebole. Arrimahaasoo jira oo ay sidaasi soo lahayd markii dambe gobolka mid ka mid ah magaalooyinkiisa ayaa degmo loo magacaabay oo ay ugu horreysay degmada Alay Baday. Intaa kadib gobolnimadii maalinba maalinbay soo guurasay daahir yaala 2008-dii ansixi siri baarlamaankii halkaasi hawshii baa wadi waayey oo Cabdiraxmaan Cir xilliga guddoomiye ka ahaa. Intaa marka laga yimaado haddaba Gebole waa tiliri gobol baati. Gobolnimada Gebole laba shay oo keliya unbaa muuqday, waa bara saabka iyo taliyaha qaybta, intaasunba agtifahayd. Waxa kale waxay iska ahayd un magaalo kamid ah magaalooyinka hoos yimaada ama degmo kamid ah degmooyinka gobolka Marowdi jeex unbay ahayd u degmo eeya, iyo kastamkaasoo ku yaallo istaraatiiji ahaan iyada uu Ilaahay dhigay, laakiin may ahayn magaalo agtifa yacni degmo ama gobol dhammaystiran. Waxay lahayd oo keliya taa golayaal deegaan sida ay degmooyinka kale ee waddankuba ay u leeyihiin. Haddaba maxaa u soo kordhaya, si fiican halkaa u fahan. Horta waxay yeelanaysaa kow, Gebole haddii gobolnimadeeda la ansixiyo waxay se yeelanaysaa miisaaniyad gobol oo qoondo gaar oo si inta gobollada kale qaataan, sida Togdheerantu miisaaniyadda sanadkii qaato miisaaniyadeedu gaar bay ahaanaysaa wax la odhanaya gobol Gebole. Iminka miisaaniyadaha waxay la qaadataa miisaaniyadda Marowdi jeex laakiin miisaaniyad gaara ma qaadato, taasina waxay usii qaybinaysaa degmooyinkeeda miisaaniyaddu. Iminka tusaale ahaan haddii gobolka la yidhaahdo Saaxil oo kale marka miisaaniyadda la siinayo degmooyinka hoos yimaada sida Shiikh iyo kuwaas ayaguna qaata, marka ay qaadanayso tusaale ahaan Soolna waxa qaadanaysay tusaale ahaan Laascaanood, waxa qaadanaysay meesha la yidhaahdo Caynaba, Xudun, degmooyinka hoos yimaada. Kadaalika buu gobol kastaba degmooyinkiisa u sii qaybiya. Taa miisaaniyaddii marka waddanka ama degmooyinka gobolku ka kooban yahay kor bay u kacsaa miisaaniyaddii, waxqabad fara badan bay reer Gebole kaga faa'iideysan karaa. Okay, talabaad waxa weeye tirada xildhibaanada ama tiro xildhibaana ah oo u gaara ay Gebole yeelano. Saa xildhibaanadaasi xildhibaanada sheega waa golaha wakiilada, maaha golihii deegaanka. Golaha wakiilada haddaba halkaa in fahaystiyo, gobolka Marowdi jeex waxaa laga soo doortaa 20 xildhibaan. 20-ka xildhibaan waxa weeyaan gobolka ugu badan. Marowdi jeex sidiisaasi dulmi buu qabay, isaga oo tiradii ugu badnayd ay ka codaynayaan oo 400,000 ay ka codaynayaan in ku dhow, ayaa haddana 20 xildhibaan qaati lagu yiri. Haddii loo qaybiyo marka waa xildhibaanka gobol ee Marowdi jeex kasoo baxaya waa inuu gaadha 20,000 oo cod si uu gaadhana xisbigii la siiyey. Tusaale ahaan haddii uu helo 100,000 oo cod
waxa soo baxaya shan xildhibaan oo kaliya yeelanaya. Yacni xildhibaanka shanta xildhibaan ee ugu sarreeya codadka intay doonanaha aadaane 20 kun oo xildhibaan ku dhowaa 20 kun cod baa laga rabaa. Taas waxay ka yareynaysaa culayskii oo waxa laga yahay halkeeba hadaba laga keenaya. Gabili waxay qaadanaysaa markaa xildhibaano u gaara sida saaxil oo kale ay u qaadato u soo tartamaan ay awdal u soo qaadato soo u tartamto inteebay noqonayaan hadaba intay noqonaysa ma garan karno halkay ka imanayaan. Laba meelood bay ka iman karaan. Kow, in la kordhiyo tirada xildhibaanada oo la furo dastuurka oo la yidhaahdo tusaale halka 28 hayd si ay Gabili Qoondo u hesho gobolkii gobol cusub maadaama ku soo biiray waa in lagu daraa 8 ama 9 ama 10 in u gaara maroodi jeex 20-keedii hore loo daayo. Ama waa inay 20-kaasi maroodi jeex la qaybsataayo la yidhaahdaa maroodi jeex tusaale ahaan 12 kasoo baxaan 8na Gabili hala siiyo. Taa faa'iido weyn ayaa dadkii gobolka ugu jira, yani dadka deegaanka gobolka waa majority ah reer Sacad Muuse la yiraahdo ayaa markaasi ay noqonayaan 99% xildhibaanada kasoo baxaya. Degmooyinkii kasoo baxayaana waxay helayaan awl laga yaabay in degmada Carabsiyo kale hal xildhibaan kasoo baxo markay si weyn u daya degmada Alay Badeena hal xildhibaan, Gabili laba xildhibaan, Wajaale sida gobolka oo dhan markii dadaalaan dadka kasoo jeeda ay heli jireen 5 xildhibaan, 7 xildhibaan, 8 xildhibaan, laakiin imika waxay helayaan iyagoo maroodi jeexna maadaama dad deegaan ahaana ka tirsan yihiin waxay kasoo saaranayaan gobol ahaan. Dee waa mowduuc kale, laakiin dadka deegaankaasi gobolka degan waxay helayaan iyagoo tirada xildhibaanada. Ta kale waxa weeye taasa markaa faa'iida. Ta kalena waxa weeye degmooyinka gobolku waxay helayaan iyaguna waxa la yidhaahdo degmo kasta waxay helaysaa degmo doorasho oo degmada Carabsi waxay yeelanaysaa gole deegaan oo gaara wa jaalana gole deegaan, Alay Badi gole deegaan, halkii iminka markan waxay ka baxayaan markaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay u soo magacowdo gudoomiye. Waxaa kaloo yeelanayaan maxkamad degmo kastaaba maxkamadeeda la geynayaa, xabsigeegii gaarkaaba la geynayaa, wax kasta oo ay gaar u yeelanaysa baa la geynayaa, taliyo qeybeed baa la geynayaa, jeelkii baa la geynayaa, maxkamadii degmada, maxkamadii gobolka, waxaasoo dhan baa tagaya. Marka waxaa laga yaabaa qofka Carabsiga dacwadda kalahaa gobolka kale halkuu Gabili ka yimanayay, kawa Jaale uu Gabili ka yimanayay, kaale Badi uu Gabili ka yimanayay, degmo kastaa waxay leedahay hawsheedii isuduwayaal gaarna way leedahay oo iskuduwayaashii degmada ah, iyadoo oo iskuduwihii guud ee iskuduwaa wasaaradda waxbarashada, iskuduwaa wasaaradda kale uu Gabili noqonayo ayaa degmooyinkuna halkii OD wax la yiraahdo wasaaradda waxbarashada oo kale loogu magacaabayo, laakiin imika wax loo magacaabay gudoomiye ha waxbarashada ee degmada Alay Badi ama degmada Carabsi ama saasoo kale. Haddaba maxaa markaa faa'iido weyn baa gobolka ugu jirto waxa loo tartamay gobolnimada in horta loo cararay gobolladii kale. Waxaad ogeyd gobollada kale in la magacaabay iyaguna beryihii hore sida gobolka Salal, Hawdaad, Mareer, Xaysimo iyo Buuhoodle iyo Baran iyo gobolladaasoo dhan. Gobolladaasi hadda markaa waxaa la kiciyey dad iyadoo laleeyahay si gobolka Gabili loo carqaladeeyo, iyagoo xisbiyada mucaaradkii qaar ee wadan iyo kale leeyahay dabadu ka wada buur madow baa laga hadashiyey. Wuxuu yihi xildhibaanada yaan loo coday waxyaaba wad maqlaseen intiini dhageysatay, niman fara badan baa ka hadlay, gobolladii oo dhan bay ka hadlayaan. Waxa ugu daran labada gobol ee weliba aada wax loo kicinaya Hawd iyo iyada oo la keenayo meesha la yidhaahdo Caynaba oo lee gobolnimadii maxaa looga reebay madaxweynuhu reerkoogu maqa waxyaaba nacaasa. Gabili waxa iskale gobollada kale oo dhan waxay ku kala duwan yihiin Caynaba iyo Balli gobolladana ma jiraan, iyo Gabili labaduba waa Somaliland, guri baad ka dhisan kartaa Berbera, waxaad ka dhisan kartaa Hargeysa, waxaad ka dhisan kartaa meeshaad doonto gobolka Cadaaleed Somaliland dhaada, laakiin qaabkee loo maraya codkooga waa inay sidii Gabili oo kale ku doodaan ku miisaamaan iyagoo sidaa isugu duuban guddi samaystaan, xisbiyada la shiraan, madaxweynaha la shiraan, ay yidhaahdaan maxaad noogu bedelaysaa. Laakiin in la yidhaahdo Gabili maxaan loo ansixinayaa annagana ha la ansixiyo oo ma marka waxaad soo toosteen Gabili baa la odhanayo tawal idinka garheelaya, laakiin barnaamij soo qorta gobolnimadiini geysta waxaad tiraa codkaygu wuxuu ku weeraray Gabili, waxay dhahay annaga maanta ninka gobolna siinay maanu siinana. Taasaa keentay markaasi inay gorgortanka lagu galo la boobo. Hadday reer Caynaba soo midoobaan u yidhahaan annaguna codkayga taasan ku bixinna iyagoon Gabili dee carqaladayn, iyadna okay. Waxaanay barnaamijkan si ay dadku u fahmaan faa'iidadaas
in dadkuna wada walaalo, yaan loo kala sheekayn, yaan ma aragtay la oran kana riir hibina kana riir hibina loo kala abtirin. Somaliland oo dhan baa wada leh barnaamijka sheergareeya meel fog gaarsiiya. Aad baan idin salaamayaa.